بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركز لي برنامج كيني حروقال. قضبض برنامج كيني ناتكو مغلي دون تانا وحاكمي دا كونا لقول له فقره فائدة دا حجر كا سومالي لان ايا تايوان ايا لقو قبطي مغالي دا هرقيسا كاسيه او دود دير لغي شايه قاب كا حجر كاسي او قابين دونو سياسة دا سومالي لان. waxaa kale oo barnaamijkeena xoogaal aad ku maqli doontaan kaalinta cilmi nafsigu uu ku leeyahay waxbarashada, taas oo markasta loo baahan yahay in qofka amaba ilmaha waxbarashada ku jira laga dhiso dhinaca cilmi nafsiga si uu waxyaabo fara badan dhinacyo kala duwan uga eego. Gabagabada barnaamijkeena xoogaalna waxaad ku maqli doontaan heesaasi uu ku luuqeynayo fanaanka Allaha oo naxariistay Maxamed Salebaan Tubic. Gabagabada barnaamijkeena xoogaal ayaad ku maqli doontaan. Dawriste dawqura ayan dawr ku qadaya walidaban mid kulamida kamatalan aduke. ugu horeyn aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku eegayno barnaamijkeena. Kulan lagu lafagurayay faa'iidada xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo dadkii ka soo qayb galay markaasi ay doodo kala duwan ka yeesheen qaabka uu xiriirka Somaliland iyo Taiwan uu mustaqbalka u qaabeyn doono siyaasadda labada waddan. hadaba mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Faisal Cali Sheekh, gudoomiyaha hay'adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, oo isagu hadal dheer halkaasi ka jeediyay isla markaasina hoga tusaaleeyay dadkii halkaasi ka soo qayb galay. waxaana uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid mustaqbal fiican labada waddan baa u horseedi doona. waa kan Faisal Cali Sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya. bismillaahi raxmaan raxiim. dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee shirkan ay soo qabanqaabisay ururka fasooma uu soo qabanqaabiyay dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. haddii aan kelmad ka idhaahdo runtii fasooma oo ah ururka soo qabanqaabiyey taariikh badan buu ku leeyahay Soomaaliland. ilaa 2005-07 ilaa iyo waxaanu la shaqeynaynay muddo ilaa 10 sano kulo oo arrimaha dadka la haybsooco ama minoritieska ay dhahdaan iyagaaba intoo dadka malaha u badanay ayay aanu ka shaqeynaynay dhinacooda waxbarashada, dhinacooda dhibaatooyinka, dhinaca sharciga ee dhibaatooyinka haysta. assessments fara badan baan runtii ka samaynay, arday fara badan baanu jaamacada aanu dad ama firi ugu helnay oo inta maanta talisa u badan waqtigan ka soo baxay. aad iyo aad baan runtii ururka ugu mahadnaqayaa dadaalkii ay soo sameeyeen anagoo barsha gruub aanu waqtigan runtii aanu ahay. taa aad iyo aad baan cabdilaahi iyo ugu mahadnaqayaa iyo gruubkooda oo dhan. talabaad ee mowduucan maanta aynu u joogno halkan ee ah xiriirka Soomaaliland iyo dowladda ama dalka Taiwan runtii waa mid wax badan soo kordhinaya. anagu kaed Hannaford waxaanu ka mid ahayn hay-adihii u horreeyey ee la bilaabay waqti xiriirka Taiwan, iyagoo oon dalkaba soo degin baanu anagu xiriirka la bilownay. anagoo u maraynaa runtii wasaaradda arrimaha dibadda. dadkii ugu horreeyey ee macaawino soo gaarsiiyeen hay-adeeda tii ugu horreysay xiriir fiican baa runtii la sameynay. waa dowlad isku tashatay, aqoonteeda iyo dhaqaalaheeduba uu dhisan yahay dhinacna duruufaha ee nagala mid ah oo aqoonsi la-aanta iyada waa la aqoonsan yahay. dhinac marka laga eego oo dowlado waaweyn oo badan ayaa baaka argaya, ama Maraykan ha noqoto ama reer galbeedka intiisa badan ha noqoto, laakiin dowladda wuxuu ogoway dunida mid ka mid ah ayaa iyaduna challenge ku ahoo dowladda China iyaduna dhinac runtii dul saaran culays fara badan baa dhinaca marka laga eego dul saaran muddadaa runtii ay joogeen ee kooban
waxyaabo fara badan oo aanay dalalka kale ay nala jooga aanay qabanin ayay inoo qabteen. Hadday noqoto xanuunkan faafay ee COVID-19 wax weyn bay runtii Soomaaliland iyo wasaaradda caafimaadka runtii ay kala qabteen. Hadday noqoto qalabka iyo dawadaba dhinaca haddii ilaahay midkeeda ku leeyahay beeraha iyadana hawle ka wadaan, waxa kaloo iyadana wax ay ka wadaan dhinaca haddii ilaahay arrimaha bulshada oo ay qaybo kala duwan ama dardariska ha noqoto ama meelo fara badan. Annaga runtii waxay nagala shaqeeyeen dhinaca mucaawinada cuntada, laba jeer bay runtii ayay noo keeneen cunno oo ay nagu wareejisay safaaradu, taasoo runtii wax ka taraysa baahiyaheenna ama dhibaatooyinka de culasya ayna haysta oo inta badan iyo abaaro iyo COVID iyo muxuu aha ayaxba isdaba socdo dalka culasya badan baa runtii iyo sayclones ama dabaylo iyo duufaano ayna khibrad u lahayn baa dalka runtii ayaa ka dhaca. Taasina waxay ku keentaa dhammaantood waa culays saaran dadkeena saaran. Waxaan u baahnaa runtii inaynu ka faa'iidaysano qaabka ay u kobceen ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaanba qaabka ay u kobceen inaynu ka faa'iidaysano dhinaca aqoonta waxbarashada way nagala shaqeynayaan oo scholarship maartii way bixinayeen oo ina siiyeen waa dad aynu ka faa'iidaysan karno ayaan aaminsan. Oo aada iyo aada u muhiima in lala qabsado oo ama bulshaha noqoto ama dowladdu ha noqotay meelo fara badan bay geli karaan oo ay wax ka qaban karaan. Markaa runtii aada iyo aada baan u hambalyeynayaa xidhiirka cusub ee noo ukamay dalka Taiwan. Waana mid loo baahan yahay sidaa ay faamaysatay runtii ay sheegtay muwaadinnimadu waa wax aada iyo aada u weyn. Iminka miidiyaha aynu ka hadalno ama aynu wax ku qorno Maraykanka aad arkayso kolka ay Maraykan noqoto Maraykannimadooda kala weyn wax kasta oo madax banaani Maraykanku waxa uu raaco ama dowladnimadoodu waxay dhaca inagana waxa moodaa inay inoola mid tahay inaanay ifnanba u lahayn haddaynu geeska Afrika ku nool yahay. Haddii kale oo qofkii siduu u hadlayo iyo siduu wax u qorayaaba runtii in aanay miisaanayn, waayo waxa aad wax ku tahay waa Soomaalida. Saameyn waxa kugu leh dhibaatada ku timaada haddaad suxufi tahay iyo haddaad muwaadin tahay intuba waa wax ku taaban, haddii niyo timaado inteena waa wax ku taaban. Marka waxyaaba la ilaaliyaa jira oo u baahan inaynu qaranimadeena uga tagno wixii dhaliila ama haddii laa asxaaba waynu ogolahayo madax banaanideeda iyo xoriyaadkooda waynu ogolahay, waa laga hadli karaa. Laakiin waxyaaba national oo lafjab ah inaynu ilaalino oo aynu ku dhaadano qof kasta oo inaga mid ah oo dibadaha jooga, imika dunida East Timor iyo meelo fara badan oo dunida ka mid ah waxyaabaha horumariya waa dadkooda qurba joogta. Meel walba ay joogaan safiiro iyaga oo iyagaa kaabeynka ugu jira iyagaa u shaqeynaya. Maanta inaga wax mooda in qabyaaladu ay naga qarqoon tahay waxaasoo dhan ama ciddaasaa maalintaa joogta ama berri ciddaasaa joogi doonta oo laga yaabo inaanay dhandhan kuu yeelanin marka aanad ciddii aad saboorsanayd aanay joogin. waxa weeye maantana cid baa joogta, berrina cid baa iman doonta, intaasoo madaxweyne iyo intaasoo dowladood baa ina soo baxay intii ayuu Soomaaliya jirtay. waxa dhintay iyo waxa walba weyney waa la isbedelaysaa maalin walba, laakiin dalku in mid waliba halka uu soo gaarsiiyo aynu ka qaadno oo aanu noqonin micnihii inay mar walba mucaaradku ka awood roonaado wixii la qabanayay waa dhibaato runtii soddonkii sana soo socotay ina soo baxtay ay ka mid tahay. mar walba waxa ka awood roonaa mucaaradka dowladdii shaqaynaysay, taas waxay keentay in horumarkeenni uu gaabiyo, in waxqabadkeenni uu gaabiyo, in cabsi badani cid kasta oo markaa shaqada haysay ay ku baaranto. marka waxa weeye qof kasta oo mucaarida oo wax doonaya inuu qabto ama uu dhaliilo waxa uu ogaadaa inuu berrinta hore halka usoo socda ay halka tahay. hadday tiyo baabaado inuu yimaado ama xumaatay waxba xalaalay ka taraya ama meel uu ka qaadi karaa dayna jirin, laakiin heerka uu ka gaarsiiyo wixii wanaagsanna in lagu raaco wixii khaldanna la tilmaamo ayaa muhiima. taasna waxay keenaysaa inaynu halkaa aynu taaganahay runtii aynu ka soo dhaqaaqno. aada iyo aada baa mahadsantihiin. waxaanu rajeynayaa insha allahu kariim
in ay sii xoogaysan doonto xiriirka Taiwan iyo dunida kale ba runtii ay u lahayn qof kasto in laga midiyana intuu ka qabto qorshe inuu qabto geesta kalena waxa isla kulankaasi ka hadashay Hibaaq Axmed Xasan oo ah gudoomiyaha ururka Fasonwo oo iyaduna falanqeyn iyo doodii halkaas laga yeeshay ka sheegtay in xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan uu yahay mid midadal u horseedaya labada wadanba ujeedada kulankeena maanta wuxuu daahran yahay inaan bulshadeena u balbalaarino oo aynu tusno faa'iidooyinka iyo guulihii laga gaaray xiriirkii ay Soomaaliland la bilowday Taiwan kaasoo inta badan bulshadeenu ayna ku baraarugsaneen ayna ogeyn muhiimadeenu tahay inaynu tusno faa'iidooyinka iyo guulaha laga gaaray haday noqoto xagga waxbarashada xagga dhaqaalaha iyo xagga iskaashiga caalamiga ahba intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Taiwan Foundation for Democracy oo iyada la'aanteed aanu kulankani suuragal ahaadeen iyo dhamaan ka soo qaybgalayaasha soo ajiibay martiqaadkii aanu fidinay. Danka kale iyo barnaamijkeena xogogaal waxa aynu ku soo qaadanaynaa kaalinta cilmi nafsiga uu ku leeyahay waxbarashada taasoo loo baahan yahay in da'yarta ku jirta waxbarashada hadii ay yihiin caruurta xilliga hoose ee dugsiga ku jirta iyo hadii ay yihiin dadka xilliga dhexe ee waxbarashada ku jiraba loo baahan yahay in laga dhiso dhinaca cilmi nafsiga si waxbarashada ay baranayaan ay dhinacyo kala duwan uga eegi karaan isla markaana ay tijaab ahaan u soo qaadan karaan hadba waxa ay baranayaan cilmigaasi inta uu mustaqbalka wax tari doono. Hadaba qodobkaasi waxa ay noo faahfaahinayaa Ismaaciil Nuurliibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil, waana kan isagu amurtaasi faahfaahinaya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Mowduucaynu maanta si kooban uga tilmaami doono hadii la hayra waxa uu noqonaya kaalinta cilmi nafsigu ku leeyahay waxbarashada. Hadaba cilmi nafsiyadu way badan yihiin, nolosha noocyadeeda kala duwan oo dhan cilmi nafsigu uu saameeya. Hadaba haddaynu ka bilowno waa maxay cilmi nafsigu? Bani aadamka cilmi nafsiga wax ka qoraa, sharaxaadoodu way kala duwan tahay, sida dhererkooda, midabkooda uu kala duwan yahay, unba aragtidooduna uu kala duwan tahay. Hase yeeshee inba ugu caansan oo la soo qaata, inta ugu caansan ee la soo qaato sharaxaadeeda mid ka mid a ayaynu doonaynaa inu wax ka tilmaano, waxaanay noqonaysaa marka af Soomaali lagu tarjumo cilmi nafsigu waa daraasad sayniseed oo daraaseysa maskaxda bani aadamka iyo dabeecadaheeda. Marka cilmi nafsiga waxbarashada, imise cilmi nafsi baa loo baahan yahay? Marka cilmi nafsiyada loo baahan yahay way kala duwan yihiin, hase yeeshee marka la isku dayo inta ugu muhiimsan la soo naqeeyo ama la soo saaro saddex cilmi nafsi ayuunbaa muhiim u ah waxbarashada. Kow, waxaa la yidhaahdaa waxbarashada cilmu nafsiga dugsiga. Afka ingiriisiga kolley dad badan baa luqadda ingiriisiga wax ku akhriya, waxay noqonaysaa school psychology. Marka kelmaddu siday u qoran tahay, waxaad moodaa alfaadu ama ereyadu way fudud yihiin, laakiin fariinta ay xambaarsan tahay ka dambaysaa aad bay u gundheertahay ama u ballaaran tahay. Cilmu nafsigaasi ayaa lagu tababarayaa macallimiinta, oo macallinku haddana cilmiga waxba ka aqoon baa la yidhaahdaa. Way adag tahay inuu soo saaro qof bani aadama oo waxtar leh ama mundaj ah, yacni mujtamaca wuxuu tari karaa. Marka cilmigani muxuu faa'iideeyaa? Cilmigani wuxuu faa'iideeyaa macallinka wuxuu baraa. Macallinku wuxuu noqon karaa macallin ciidan oo ciidamaduba waxay leeyihiin goobo wax lagu tababaro. Wuxuu noqon karaa macallin caafimaad, wuxuu noqon karaa macallin ganacsi. Marka macallimiintu qof kasta oo tababar bixinaya cilmiyadani muhiim bay u yihiin. Xataa qofka shirkadda mas-uulka kii markuu shirarka qaban iyo bani-aadamka la kulmayo muhiim bay u tahay. Marka cilmigana wuxuu faa'iideeyaa muqararka aad dhigayso iyo da'da aad u dhigaysaa maysleeyihiin buu ku barayaa. Imika cilmi baarisyo lagu sameeyey dugsiyada hoose dhexe adduunyada saddexaad, waxaa batay ardaydii iskuullada ka tegaysay ama waxaa loo yaqaanaa afka ingiriisiga school drop out, ardaydiiba intay dugsiga dhexe ku jiraan aad uga tagay iskuulka. Dabeeta cilmi baaris baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in muqararka loo dhigo ardayga iyo ardayga da'diisu aanay islahayn oo muqararku uu ka adag yahay ardayga, dabeeta ardaygana meelooda ceersadaba aanay jirin oo marka dambe iskuulka iskaga tago. Marka cilmigana wuxuu ku barayaa in macallinku uu soo saari karo muqararkan uu dhigayo iyo da'da u dhigaya maysleeyihiin. Tusaale ahaan, science baad u dhigaysaa fasalka afraad,
sayniskan ama xisaabtan aad u dhigayso ardayga fasalka afraad ee dugsiga hoose ku jira miis leeyihiin. Waxaad arkaysaa in muqararku mararka qaarkood weliba adduunyada saddexaad inuu muqararkoodu aad u culus yahay oo uu ka culus yahay ilmahan, taasina ay keento in ilmahani qaabkaynu doonayna uu xubaran waayo. Markaasi qofku uu u garto macalinkii ee waxaan gudbinayaa, saddex shay unbaa loo shardiyaa inuu qofku barto. Kow, qofka waxaa la baraa waxa loo yaqaano macnaha ereygu leeyahay. Inta badan manaahijteenna meelo kale ayaan ka soo minguurinaa, waddamo kale inooga timaada. Marka macnahan ereygu leeyahay baa la barayaa macalinka oo lagu tababaraya. Macnaha ereygu leeyahay markuu ereygu gaar yahayna macno gooni uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu shan macno leeyahay, lix macno leeyahay. Marka had iyo goor waxaa laga yaabaa in ereygani meesha munaasabka ku yahay la geliyo. Ereygani markaa fariin buu qaadi doonaa. Marka waxaa la barayaa macnaha runta ereygu leeyahay waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa la barayaa sida ereyada loo rogrogo ee loo isticmaalo ee qaabkii doonta aad u dhigi karto, isagoo magacaad ficil ka dhigi karto, isagoo ficilaad sifo ka dhigi karto, qaabka doonta aad u rogrogi karto. Waabwaankeenni weynaa hadraawi gabay uu tiriyaa waxaa ku jira hadal waa mulaaxo mergi weeye leexdo adigoo midhcaayiyo meygaag u jeedaa maxog loogu dhuunta. Ani luqaddu waa nooca wey, iyadoo arrin kale laga hadlayo ayaa qaab kale lagugu dhigaya. Marka cilmigana wuxuu ku barayaa sidii aad ugu hortegi lahayd macluumaadkan aad dhigaysa fikradaha ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu dhaqan ku jiro, waxaa laga yaabaa inay caado ku jirto, waxaa laga yaabaa xataa waxyaabo kale ku jiraan. Marka waad ka shaandhaynaysaa oo waad ka saaraysaa. Marka wuxuu qalma ilmaha ayaad ka soo saaraysaa. Marka cilmigaasi faa'iido aad u ballaadhan buu leeyahay. Waxa uu ku barayaa fikradaha runta ee ka dambeeya cashar kasta ayaa lagu bartaa. Cilmu nafsiga labaad ee muhiimkii waxa uu noqonayaa cilmu nafsiga lagu barta shakhsiyadda qofka. Shakhsiyadda qofka marka la baranayo saddex waxyaalood baa laga bartaa: kow, sida qofku u fikiro; laba, sida qofku wuxu dareemo; saddex, iyo qofka dabeecadiisa. Saddexda haddii lagu tababaro macalinka waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu ka dhigayaa qofka aynu doonayno. Maanta ilmaha la qorayo fasalka koowaad da'da aynu ku qorno waa toddoba jir inta badan, marka laga reebo da'da iskuulka ka horeysa. Soddonkii sanaba jiil baa isbedelaa. Marka ilmuhu soddon sano kadib toddoba iyo soddon jir buu noqonayaa. Dibito dhakhtar buu noqon doonaa, injineer buu noqon doonaa, ganacsaduu noqon doonaa, ma yahay dadkaynu doonaynay. Marka meesha laga soo toostoosiyaa waxaa la yidhaahdaa waa dugsiga dhexe. Adduunyada saddexaad ayaa waxaa la yidhaahdaa inta badan waxa adduunyada uga hadhe waxay ku eegayaan indha aan wax arkayn dugsigooda hoose dhexe, oo bani aadamka iyo xayawaanka iyo wax kasta oo noolba waxaa la tababaraa inta uu yar yahay. Marka uu weynaado tababarkiisu aad buu adag yahay. Marka imika ayaa la dareemayaa in xoogga la saaro waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxay adduunyada saddexaad inta badan dugsiyada sare iyo jaamacadiiba. Marka qofku wax aadaba kaagama baahna. Gaaganis waxaan la yidhaahdo ama toosto wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax tusto, hase yeeshee inta uu tababarka iyo hiilka u baahan yahay waa inta dugsiga dhexe uu ku jiro. Marka cilmigaasi wuxuu kuu faa'iideynayaa qofkiinu doonayna inaynu soo saaro. Qof manfaca dunyana leh, manfaca aakhirana leh inaynu soo saaro. Cilmu nafsiga saddexaad ee aan doonayna in lagu tababaro qof kasta oo tababara ah ama macalin waxa uu noqonayaa cilmu nafsiga la talinta. Cilmu nafsiga la talintu waa cilmu nafsiyada imika la ogaaday muhiimadda ay leeyihiin. Noloshu waa nolol imtixaana, dhibkeedii baa batay. Marka ilmaha yarina isagu nolosha dhibkeeda ma xallin karo haddii cid kale oo ka qaabisho la xalise la waayo. Marka maanta adduunyadu iskuul kasta waxaa la geeyaa saddex qof oo la taliyayaala, ama ugu yaraan laba qof. Labadaa qof waxay wax ka tarayaan mashaakilka ilmaha haysta inay wax ka taraan. Maanta adduunyada saddexaad imikaa la sameeyaa may lahaan jirin. Waxaana la yidhaahdaa maadada unbay xoogga saaraan. Qofkan bini aadamka noloshiisa iyo mashaakilaadka ku hareereysan ma qiimeeyaa. Marka inaguna maanta inaynu adduunyada saddexaad baanu ka mid nahay, inaynu muhiimad siino cilmiga la talinta ayaa wanaagsan, oo la talinta qoysku. Oo imika waxyaabahan kale ee keena in ilmuhu iskuulka ka tago waxaa ka mid a qoyska isfura, ilmaha dhibaatay ku noqonaysa, ama geeri ku timaada, ilmihii dhibbay ku noqonaysa. Marka cid wax la talisaa ma jirto. Marka macalinkii ma maadadii buu dhigaa, ma disibliinkii buu ka shaqeeyaa, ma waxbuu la taliyaa? Toban shaqo dee qofku iskuma wadi karo. Oo qofka waxaa loo sameeyaa dee macluumaad shaquu qofku leeyahay bani aadamka. Marka dad gaara oo loo tababaro oo iskuullada la geeyo ayaynu u baahannahay. Marka cilmu nafsigu muxuu taraya? Cilmu nafsigu wuxuu taraa
wuxuu jiheeyaa uu toosiyaa qofka bini aadamka dabeecaddiisa si aynu helo qofkaynu doonayno. Dabeecadii qor waxaa la yidhaahdaa haddaad aragto maamul xun, maamul xuni ma jira qofka xun, marka waa in qofka la hagaajiyaa. Maamul wanaagsan haddii la doonayo waxaa ka horreeya inaynu qofka hagaajino. Qof wanaagsan unbaa maamulka wanaajin karaa. Qofka nadda intuu yar yahay in la hagaajiyo ayaa muhiima. Haddaba cilmu nafsigu muxuu faa'iido leeyahay baa aynu u yar imanaynaa. Marka ilaa lix qodob baan doonaynaa inaan ka tilmaano faa'iidooyinka cilmu nafsiga. Kow, wuxuu qofka baraa cilmu nafsigu si wax loo dhegeysto. Dhegeysigu waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu aamusan yahay maskaxdu waa shaqaynaysa, laakiin markuu hadlayo maskaxdu ma shaqayso. Markaas soomaalidu shan qof haddii meel ku wada joogto shantuba way hadlayaan. Haddii hadalkooda la qoro qofkii ugu horreeyay wuxuu sheegay unbay ta kalena sheegaysa, laakiin ereyadun baa kala duwan baa la yidhaahdaa. Marka cilmiga dhegeysigu waa muhiim. Qofka cilmi nafsiga yaqaanaana inuu tan leeyahay waa qasab oo waa lagu bartaa. Talabaada cilmi nafsigu qofka baraa waxay noqotaa sabirka, inuu qofku sabri karo. Sabirku waa aabaha dulqaadka baa la yidhaahdaa. Dulqaadkuna waa darajada ugu sareysa ee qofka bini aadamka uu yeelan karo. Qofku markaas siduu ku sabri karaa waa inuu qof, diinteena Islaamku wax badan bay noo tilmaantay oo ay aad inoogu dhiiri gelisay sabirka, laakiin dadku dhuguma yeeshaan uma fiirsadaan. Qur-aanka waxaa ku jirta in allaha maca saabiriin, ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Mar haddii ilaahay kula jiro wax kaloo dunyada uga baahan tahay ma jiro. Xikmad kaloo carabiya oo caana ayaa jirta oo tidhaaha ta'tiika alwaxda cinda maa tansa in allaha macak, yacnii dacfigaagu wuxuu bilaabmaa markaad iloowdo in ilaahay kula jiro, ayaad qof nugul oo daciifa noqonaysa. Ta saddexaada cilminafsigu inoo faa'iideynaya waxay noqonaysaa ee la doonaya lagu tababaro macalimiintu sida mashaakilaadka loo xaliyo. Mashaakil baa la xalinayaa marka aynu maqlayno. Waa laba mashkiladoodu, mid qofka iyo naftiisa ka dhexaysa iyo mid dadka kale ka dhexaysa. Waxaana muhiimadda la siiyaa qofka iyo naftiisa ta ka dhexaysa. Marka adiga naftaadii horta heshiis ma tihiin baa ka horreysa. Marka adiga naftaada sidaad u heshiin lahaydeen baa cilmigana ku baraya. Adiga naftaada si u heshiin lahaydeen waxaa la yidhaahdaa marka qofka naftiisa la heshiiska ah caqligaa hogaamiya, qofka aan naftiisa la heshiiska ahayna naftaa hogaamisa. Marka maxaa lagu kala garanayaa? Qofka nafta hogaamisa xuduud ma leh, bulwad oo dhan buu ku dhacaya, waqtigiisa oo dhanna wuu dayacmayaa. Oo waqtigu waa nolosha. Waxaad arkaysaa iyagii oo leh waqtiga halkeenu kusoo dilaa, dee waqtiga ma dili kartid oo qaab ilaahay abuuray wuu socdaa. Waqtigu si aana dareemin buu adiga kuu dilaya. Marka laakiin waxaad baranaysaa sida caqligu uu kuu hogaamiyo. Caqli waa kaynu wax ku fahamno ee nolosha aynu ku kala wadno, aynu diinta ku fahmayno. Marka caqliga wanaagsan ee saliimkii inuu inu hogaamiyo ayaa fiican. Ta afraad ee cilmu nafsiga lagu bartaa waxay noqotaa inaad ka fogaato afxumada ama waxaa loo yaqaano bahdilaada. Dadkeennu waxaad moodaa hadallada qallafsan inay u haystaan geesinimo, oo qofku si kasta oo wuxuu isleeyahay haddaad hadal fiican ku hadasho waxaa lagu qaadanayaa doqon ama nacas. Marka qiimeyntani waa meel qaldan saaran. Markaasi caqliyadda noocaasa looga baxo waxaa la doonayaa qofku inuu barto hadalka wanaagsan. Xataa caruurta afxumada lagu sameeyaa markay weynaadaan kama hadhaan baa la yidhaahdaa. Oo dad badan oo waaweyn oo waxaa la arkay cilladda ku jirta ay ku soo bilaabatay markay yaraaye oo afxumo badan lagu odhan jiray, oo dad aan dadkii ula soo koray ehelka u ahaa ay noqdeen dad aan aqoonta waxba ka aqoonin. Oo dabeetu si dadban ayay dhibaatadaasi ugu geysteen qalbigiisa. Marka waxaa la yidhaahdaa halku dhig caanaa jira oo la yidhaa carabku laf ma leh laakiin lafuhu dhaawaca. Soomaalidu waxay tidhaahdaa weli way qabowdaa, erey xumise ma qabowdo. Oo macnihiisu noqonayo haddii ulugugu dhufto meeshaa nabarku kaa gaadhay muddo yaro kooban bay ku xanuunaysaa, laakiin haddii lagu yidhaahdo erey xun wuu kugu soo mirkacayaa mar walood xusuusataba, waxaana laga yaabaa inuu noloshaada dhib badan u geysto. Marka waxaa la yidhaahdaa soomaalidu carabkeeda inta badan ma xukunto. Waad aragtay qaabkaynu u hadlayno. Haddii qof kugu qaldamo tusaale ahaan waxaad odhanaysaa maxagga xiskaata halkaad waad ugu joogsatay ma ayuu wax ku odhanaya ma waad waalan garan laaday ku odhanaya. Soomaaligu waa markaa dabeecadaha noocaana sidii loo bedeli lahaa si bulsho wanaagsan aynu u helo ayaa cilmu nafsigu ku baraya. Cilmu nafsigu waxaa kaloo ku baraya sida qofku uu noqdo qof degan oo tawaaduc leh.
oo aan iskibrin marka waxa la yiraahdaa alkuriga carabiga jiro la yiraahdaa atawaadu shabakatu sharaf qofku inuu isdudug leeyahay oo qof walba uu caqliyadda uu leeyahay uu kula hadlo qofku hadduu yar yahay qaab loola hadluu leeyahay hadduu da-dhexe yahay qaab loola hadluu leeyahay hadduu qof weyn yahay qaab loola hadluu leeyahay marka qofku inuu tawaaduc leeyahay oonu iskibrin marka cilmu nafsigu waxaa kale uu qofka baraa oo talixaad noqonaysa in sirta la ilaaliyo sirtu waa ammaano waa tamaanta keentay inaad cidna aamini weydo maxaa keenay qofka soomaaligii fikirkiisa runta ah iyo fikirkan uu kugula socda waa kala laba fikirka runtu uu qabo qofku uu qarinaya wuxuu ka baqayaa inaad fashiliso waayo bii-ada uu kusoo koray baa ah bii-ad wax lagu fashiliyo labada qof markay iskhilaafaan sirtii oo dhan baa la fashilinaya sirtu waa ammaano marka sirta in lala dhinto weyo oo aada u ilaaliso marka inagu inuu intaana caruurteenna ku tababarro oo macalinkeena aynu ku tababarro waa loo baahan yahay marka maanta adduunyadu waxay xoogga saartaa waxa la yidhaahdo education for citizenship waxbarashada wadanyada qofku wadanka siduu u jeclaan lahaa bani aadam jira oo ilaahay un u baahan ee wax qabsan kara inuu noqdo maanta toonta aynu cunno waxaa laga keenaa shiinaha dhulkeenu waa masno yanii maanta waxa markaa kuu muuqata in nolosheenii oo dhan laga dhigay nolol gacan ku samaysa inta shaadeed u baahan tahay ma garanaysid inta surwaaleed u baahan tahay ma taqaanid inta baabuureed u baahan tahay garan mayno gebigeeniba waxaa lanagu hogaaminayaa meelo aynaan garanaynin marka maskaxda waxaa la yidhahdaa bani aadamka laba meeloodba qofka bani aadamka laga labisaa qofka in dusha laga dhiso uu dhar fiican iska xidho oo dusha uu ka qurux badnaado iyo in qofka maskaxda laga dhiso marka in jidhka qofka laga dhiso way fududtahay qofku intuu kubad ciyaara ama meelaha jimicsiyada wato ayuu murqyo burburan yeelanaya laakiin maskaxdii baa madhan marka in maskaxda aynu dhisno aynu xoog ugu soo jeedsano weye maskaxdanagu horumay dhismaysaa caruurteennu waxay heeli nooga baahan tahay inta dugsiga hoose dhexa ay dhiganayaan 8 sannadood in awood badan iyo tabac badan la geliyo ayaa loo baahan yahay dad badan oo cilmu nafsiga yaqaanaa way joogaan wadanka waajibkii wuu inala hadlayaa waynu arkaynaa maanta da-yarteennu heerka ay marayso waxaa ku dhacay maanta da-yarteennii iyagoo jaamacada ka soo baxay dugsiyo sare ka soo baxay ayaa iyagii waalidkooda ee khaati kala taagan yihin waxaa ku dhacay rabitaan la-aan waxaa loo yaqaano cadamul iraada ayaa ku dhacday qofkiiba xiisihii nolosha ka lumaya marka dambena wuxuu isku arkayaa wuxuu qaxa ku dhacaya xanuunka labaad ee loo yaqaano cadamul qudra lack of ability waxaan ingiriiska lagu yidhaho inuu awood waxba qaban kari maysa qofku isku arko qof aan macno lahaynba marka dambena xanuunadii maskaxdu ay ku bilaabmaan marka inaynu dhallinyaradeenna maantay wuxu baahan yihiin dugsiga sariya jaamacada qofku isagaa iskudaya maanta waxaa la yidhahdaa dee guriga markaad dhisayso haddii seesku xumaado ood 15 dabaq saarto dee inuu dumayo shaki kuma jiro dadna uu halaagayo marka primary school marka laleeyahay waa dugsigii aasaasigaa u marka qofkuna aasaasku haddii seesku ka xumaado dee qof wanaagsan ma helayno maanta waynu arkaynaa magaalooyinkeena waxaanu leenahay magaalada hala wanaajiyo maamul wanaagsan ha la helo dee maxaa ka horeeya qof wanaagsan in la helaa ka horeeya qofkii wanaagsanaana sidee lagu dhisayaa dee qofka wanaagsan wuxuu joogaa u ku urursan yahay iskuullada waan iskuulladan kasoo dhisnaa waan iskuulladan kasoo dhisnaa haddii kale dhadhankeenii maanta waxaa laga xukumayaa london new york baa laga xukumaya maanta dhar jeexjeexan haddii la keeno lagu yidhaho waa nooca ugu sarreeya waxaynu odhan waa nooca ugu sarreeya yani waxaa inaga lumayba wixii loo yaqaanay mental analysis inaynu wax xalino oo taxliil aynu samayno idhaho war maxaa inoo dana ayaa inaga maqan marka waxaan kusoo koobayaa oo ta ugu dambaysaa in maanta iskuulladeenna aynu u samayno la taliyaya oo iskuul kasta adduunyada waxaa jooga 3 macalin oo la taliya dad badan oo cilmu nafsiga yaqaan baa jooga markaasi caruurta inoogu soo baxaysa ay noo noqoto caruur macno leh caruur mujtamaca wuxu tari karta oo mafac adduunyo iyo mafac aakhiraba leh waa inaynu caruurteenna muhiimad badan siina alkudhig caano waxaa jira la yidhaahdo halka doolar eed ilmaha gelisaa wuxuu noqonayaa $7 oo mujtamaca kusoo noqda laakiin waa marka caqligu ina shaqaynayo marka caqligu ina shaqaynayo wey haddaba waxaa la yidhahdaa qofku haddaanu shaqo lahayn shaydaankaa shaqa u sameeya waa halkudhiga carabiya yagidu shaydaan camalan man laa camala lah markaa shaqaduna waa laba nooc shaqaad ku qaadato ujra ama mushahar yar lagugu siiyo iyo to adigu aada lafahaga u qabsanayso waxaana muhiimsan labada ta lafahagaad u qabsanayso marka waa inaynu caruurteenna muhiimadda siina
وإن مانتا دوكسيدين دح هيرك أي مريان هيرك واناكساني نوغارسينا وانا واجي بخوف كستا أم تعالينا سارن hagaag hadii aynu intaas ku dhaafno codkaasi u dambeeyay ee Ismaaciil Nuur Liibaan oo ino sharaxay kaalinta cilmi nafsiga uu ku leeyahay waxbarashada waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xogogaal iyo heestan idin ka soo xulno qolka keydka cajaladaha ee Radio Hargeysa waxaan idin ku dhaafaynaa codka baxsan ee fanaanka Allaha u naxariistay Maxamed Saleeban Tuya waa farsamadii Xasan Dayax iyo Axmed Cabdi Caydiin iyo tabintii aniga askariye Axmed Cumadooyd ku dhaafaynaa nabadgelyo الدنيا دان اندو فيو ننكي دقن دولكي هويو نندر قيو نندور قدي عنديف عنديفاين نندر قيو نندور قدي عنديف عنديفاين Diggio, la bod ba, howli, kama, damate. Mofwali ba, wifi, dibai, la furkai, putala. Diggio, la bod ba, howli, kama, damate. Ofwali ba wahti dibay dafur kai utala anada waigi jaili dip kastan ledede liyay anada waigi Chaili dip kastan le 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 aaye Kugumada fin haddi thadu deli doe. Amba kugumada fin haddi thadu deli doe. Mahadai dankagai. Kuchifta dalishwe. Mahadai. Danka gai Ujifta Dalishwe Maddi radu Nimangarab Wahlagula Disayne Naftadol Hilaiyo Bibi'ba Umugude Maddi radu nimangarab uhlagula disayne Naftadol hilaiyo Bibi'ba umugude Anada waigi chaili dip kastan Ledelele Anada waigi chaili dip kastan Ledelele I can't do no feel of power.